فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروين دعالذا أدونك مالك استو أدك جوكتان مركة لو حاند الله ناي كسو دو هذا ومركة اللبات أو أن اسكو أركينو انت عن صعد كان كجر اللايف سؤال بدن أياك استو بحايا تيم كريدو ريدو ومعجسادة وهو قامنا أيو عبد عسيس حسن محمد لفت قرين كرساي وهو قامنا أيو سؤالها أن اسو ورصاني ناوي حاوي ولا ليال ساد أكتين نمان كاسي ريدو ريدو مدحوين مختار روبو علي أو منصور يدو أمدو أي دورتي يجعل لكين صدي أو وحي يرادين أمدو أن نقع إياه متلين هادبا قبل كشبه الله هوسي سيدا جسيرة دا معني الجسيرة أو حدود دا قبل كشبه الله هوسي يبنادر أولي بحدود حيبات دا جسيرد أباي دحن أو ماركيس ميلان كترسن أو شبه الله هوسا يولي بعيل هود ساد أكتين مانتي وحابوقة شكوتكي قدوميها قبل كبنادر نيكا لا يراد عمر فينش أما عمر فيلش أيات بوقة شكوتكي إساق إيو مدح ديسي أما إساق إيو معنيه تيم كيسي ما لهي بوق بوق دين عمر فيلش أما عمر فينش هذه أي عاوين هاي عنددي يا ويكون معتين لكن سؤال شيء سوي دين تلو حي تاي قدومي يا قبل كبنادر مركب وباقنا يو أباي دحن يجسيرة يمارك يسأل هود أو شبع الله هو سكوي على عاوي قدومي قبل كشبع الله هو لأن قدوم قبل كبنادر وحكوين شبع الله هو سو حكوين معني بنادر شبع الله هو سكوين حقيقة مركب الله نقضه أوكي شبع الله هو قدومي إلهي أنا سوارسنه قدومي آوي قبل كشبع الله هو حقو آذي حقو قلي مردنتي منولي هاي حقو كدن بايا مركب قدومي قبل كبنادر وإمانا يو إساقو تايتل كي قدومي نموتا وو بوغضي قدومي كلا كسو دوي أن لدهينين مامول كي قبل كشبع الله هو سلا شاقي آوي آوي قدومي قبل كشبع الله هو ومعني إبراهيم نجح لدهي ينجاس ساد أكتين وحال لسيا مامول كشبع الله هو عشورة اللقاضو وحال لسيا مالنتي صدح كنو دولار حقي آدين صدح كنو دولار كله فصدن مالموت واساقاشن كنو دولار بيقاتان ها معني مانتين جسيرة دي أباي دحن او قبل كشبع الله هوسي ميلان كتر سنايد ايو جسيرة او حدود حيبات دي قبل كشبع الله هوسي بنادر اي لو ذاكتو ميلان ايو عيلهود عمر فينش ايا كو ريقاي وعنا نوغو اسكباين امان وعوي تلافيشن كقرن كصوماليات وعالوغو شاقي ايا سوداي موقال كاسي انو هادا قعنطان كو ايا لكن ما داما موبيل كي ان لايف كجرو مكاري كراي انان ايدين تسو بالسي وحان بلان قاضي مركان كبحو هادا لايف كا انان ايدين سو ديگه دونا فيسبوك ايا ايان ايدين بلان قاضي انا ادينو ناي SMC ايا جوكتا علوس اوي مامول كي قبل كبنادر محاي كاقا قبانا ايان ماركي سمعنيه ريدو ريدو تيم كودا محاي كاقا قبانا ايان مغالويك باي دبو ايو هريره ده محاي كسامين ايان ما وحي اجوغان اني مرقامان ما وحي اجوغان اني ماركي سمعنيه سيجار عبان ما وحي اجوغان امدى اني بانكو مدى داليان محا مامول بان هاي محا امدى وحو قبانا اينا لولي ياي هدي ماركي سي اهو مصير كي ميلان انو قوحان كادلينو ومصير كا امدى ميلان واي معني اسكمه انت تعينو معني ما قد ما هن وح ماشي يا لوا ماشي ان تايتل دولي بايال مصيرك ومد ما يلان بايال اوي اوي دي اي شاقة اوي قدومي قبل معني شبه الله هوسي
iyo maamulkiisi xaqay ku maqayeen marka Umar Finish oo gudoomiye ka magaalada Muqdisho eel Hood iyo markaysay Jasiira iyo Abay Dhaxan oo gobolka Shabeelaha Hoose Mainland ay markaysay macnihi Umar Finish uu wareegayo aaway gudoomiye gobolka Banaadir aaway inaan is warsano gudoomiye gobolka Shabeelaha Hoose aaway hal iswaydiyo $3,000 ba maalintii loo shubaa maxay ku qabtaan maxay ku qabtaan waxaad ogtiin macnihi ciyaalasha biyaha waxa ka taagan ba ogtiin nin kale raa Jacfar oo markaysa isagu ka tirsan macnihi Salbalar oo gudoomiyaha degmada Dayniile ah waxaad ogtiin meesha loo yaqaan Jabgeele oo ciyaalasha ka tirsan ciyaalasha oo gobolka Shabeelaha Hoose oo Mainland ah oo taargada Mainland in lagu maro ay tahay Jacfar aa qabsaday Jabgeele ma been baa sheegaya Jabgeele oo ka tirsan ciyaalasha biyaha gobolka Shabeelaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakeysan Mainland Jacfar baa markaysay qabsaday oo hadda haysta maxay ka yihiin Karasay iyo tiimkiisi maxay ka yihiin dhulka maxay maamul u sheeganayaan maxay ummadda u lugaynayaan hadda diyaaraday qaateen waxay aadeen Bakool bay aadeen diyaaradda $10,000 baa lagu kiraystay diyaaradda Abdacasiis Karasay iyo tiimka reedow Bakool u qaaday $10,000 baa macnihii ku baxday war $10,000 macnihii meeshaasi dhaawac baa yaalla tacsi baa taalla macnihii in diyaarad la qaato faakidaysi loo baxo oo dadkii tacsida u taallay ciidamadii jugta culus ee Mainland iyo markaysa deegaanka shabaab ay isdagaaleen shabaabka 73 laga dhaawacay kontameeyana waa laga dilay iyaguna dad badan bay macnihii qaar bay dileen dadkii oo tacsi u taala labada dhinacba waa Mainland shabaabka la dilayna waa Mainland kuwa wax dilay ee dowladdan waa Mainland iyo jugta culus marka annagii unbaa go'onay macnihii labada dhinacba tacsida annagay noo taala Mainland hadaan nahay runta xaqiiqda marka loo noqdo okay ma waxay ahayd in maanta diyaarad 10,000 macnihii la qaato oo macnihii faakidaysi loo tago oo neef la qasho oo la issoo sawiro igu sawir may ahayd mise tacsida in dadka macnihii laga qayb qaato xataa haddaan wax loo geyn karin in diyaaraddan lacagta ku baxaysa $10,000 la baajiyo oo dadkaasi macnihii loo tuuro ay tacsida ku dhigtaan oy dawooyin ka dhigtaan dhaawacyada lagu daweeyo oo lagu kaalmaysto miyay ahayd haddii maamul wanaag maamulka aad sheeganaysaan wax un kolay waa xaalaane talyaanigana wuxuu yidhaha none nato con le sabiante hal booliya nirig calaala ma dhashe macnihii Karasay waa isagaan sheeganaya wax badanaan qabanaya jidadkan furaya Shabeelada Hoose Bakool Mainland xorbay noqon waa isagii hadda ku haye macnihii maanta Bakool uu ka degaysaad ogtiin Abdicasiis lafta garen Karasay iyo markaysa tiimkiisi iyagoo wada jira meel tacsi taallo miyaa igu sawir loo aadaa marka meel tacsi taallo diinta islaamku waad ogtihiin faamilka haddii laga dhinto soomaalida dhaqanka xun ay leedahay aan rabno in aan ka waaninaa waxay tahay qoyska haddii laga geeriyoodo soomaalida qoyska haddii laga geeriyoodo way u tagaan neefkii yaal ayay qalaan wayna cunaan ninka hadduu aroosaayo nin aroosa isaga garab u baahan inta loo tagaa macnihi isagii la ceydhinaya oo macnihi waa la ceyrtaynaya halkii isaga la taageeri lahaa dhaqanka soomaalida ay leedahay waxay tahay gurigii geeridu ay ka dhacday agoonta ay joogto halkii neef ee joogay ayay intay isugu tagaan ay cunaan wayna ka soo dureeraan islaamkana sidaasi ma ahan waxa weeye qoyska haddii laga geeriyoodo waxaa loo baahan yahay agoonta wixeeda in loo badbaadiyo qoyska 3 maalmood iyo 3 habeen in cuntooyin loo kariyo loo adeego islaamnimada shareecadii nebi maxamed samaawiga aad loo soo dhiibay inaan ku dhaqanno naloo jiday waataa haddaba Karasay iyo tiimkiisu reedow oo macnihii laf dhuun gashay ah way baxeen xuduray ka degeen $10,000 ay diyaarad ku kiraysteen Shabeelada Hoose fiiri gobolka Banaadir yacnii gudoomiyaheedii ayaa maanta booqasho ku tagay jasiiradii dalxiiska Mainland Abay Dhaxan ee gobolka Shabeelaha Hoose ee dhul xuduudeedkii jasiira iyo markaysa macnihii ceel Hood oo aad garanaysaan oo Mainland Shabeelada Hoose ah Umar Finish aa wareegay aw gudoomiye ay magacaabeen aw maamulka $3,000 maalintii loo shubo $9,000 oo macnihi inta la og yahay musuqmaasuq waxay ku qaataan marka laga yimaado maxay ku qabtaan okay baarkayse macnihi meelaha la dhiso baalooyinka afgooye nalalka la geliyey leerarka la geliyey waxaa geliya hay'ad la yiraahdo NIS oo Norwegian ah iyo macnihi waxaa geliya hay'adan la yiraahdo ECOP oo USA
معني إسكاله مريكان كإسكاله محي وحي مركي قليان معني هيا ده هسي عالمي قاة سيدا نيس إيو إيكوب يو إس إيه إيو مركي نظل قليان أما حفيصة هبايان إنتي معني جورناليست ياشا ويهران أي إسكسو سيسوران وعين الدهان أنقا فرني أنقا ديسني أنقا سيدا يالي حبط أي ديسين نمالي وي دعاني واتوغو ها مركا معني أمد سيدا اللو مرين هبابيناي وحي نيس فاونديشن أي ديستو هيدا النرويجينكا وحي ماركيس إيكوب أو مرايكنك أولي أي ديستو معني بالوين كيال إسكسو سورايا إنا إيوغو قليان بي إسكادي غايان إيوغو وحباي دعان كليا ومدنا بين بي وشي غايان مركا وحانو لاناي war inta wax dhacaysan inta aad baalooyin isku soo masawireysan qandaraasay idinka idan fulin aaway xiradii janaal aaway aaw ma arkayse macnaheedu xiradii xarunta gobolka janaale in la dhiso ama baydhabo tu aaway aaway ma arkayse mashruuciya socda hadda macnaheedu ikob mashruuciyay fulinaysa mashruuciyada ay macnaheedu dalka ay ka fulinayso aaway kaalintii maylan ay ku lahayd aaway shabeelada hoos aaway aw bay aw bakol aw gedo aw jubooyinka away away banaadir qayb away gudoomiye gobolka banaadir socda abay dhacan iyo jasiira iyo maarkayse dhulka loo yaqaan macnii eelhuud oo shabeelada hoose ka tirsan dhul xuduudeedka xuduuda maylana war Soomaaliland iyo Puntland maxay isku dilayeen maxay isku haysteen wariya hal tuulo ayaa la isku haystay adigana barwaaqadan oo macnii adduunyada nacfiga kuule oo macnii balaayin sano adaan nooshay oo lagu shaqeynayo nacfiga ku jira daraadi ayaad hanan laadahay war kara saayo meesha maxay ka tiin war macnii ma baranbara ka tiin baranbaro italiya ee calool washwash ma ka tiin war maxaa tiin idinku war sidii naba waa la idinku dhumay aniga dhaxyaal waxaan ogolahay laba shay waxaan ogolahay dhaxyaal macnii guriga tiirka lagu dhiso dhaxyaal waan ogolahay kaasi dhaxyaal uu noqon kara sidoo kale wuxuu noqon macnii waxaan ogolahay xibinta taranka ilaahay uu abuuray baal macnii xaggana anjir xagga anjir kaas kaliyan dhaxyaal u ogolahay laakiin inta ka horeysa qowmiyaddan ballaaran ee maylana oo dadka ugu tirada badan 165 ah warnimayow dhaxyaal ma noqon karto idinkaana macnii hoojiyey ummadda madaxweyne mukhtaar roobo booskiisa fariisateen ninkii yiri yaa qori ku difaacaya yaa qalin ku difaacaya yaa qorshe ku difaacayaan dhihi doona maylan oo runta la soo istaagay koonfur kulman annaga iska la yiri waddanka af u xirayay adinka ayaa macnii sabab u noqday macnii afduubkiisii adinka cadow u loogay adinka salbalaar iyo saldheer macnii la kala saftay oo u fududeeyay dalkan mar hore uu xoroobi lahaa war maxaad ka tiin meesha maxaad ka tiin kuwa qabiil raba inay wax difaacaan kuwa meelaha ma arkaysa hoos ka ganuunacayow wariyaa hooy runta u soo noolow waxaa dhacaya waad u jeedaa ma ahan inaa axad dhagaweyn oo sida bariiska loo cuno yaqaana keliya aad aatid maan wiilka maylano waxaa loo baahanyay maskaxdii inaa xoraysa macnii jab geelle oo ceelasha biyaha ka tirsan gobolka shabeellahaase jamhuuriyadda barakaysan ee maylan macnii jacfar baa macnii hadda taabsaday oo haysta 2021 iyo waan taabsaday baa dhulkaaga la leeyahy afgooya waxaa ka dhacaya macnii walaweyn waad aragta oo macnii taliyaashii la kala bedelaa shirka ka dhacay macnii bilitoogle dabaqa weyn ee macnii cabdullaahi cali mire ururka 54 ninka haysta 44 ururka 77 ninka haysta guutada 7 iyo xelac ururka 64 afgooya fadhiya ee guutada 7 iyo taliyaha guutada macnii isbaarooyinka say ugu shireen inay kala bedelaan macnii cabdullaahi cali mire afgoo in la geyn rabo helac in la keeni rabo waxaasoo dhan waad u jeedaan marka annagu intaa ka badan warnimayo haddaan wax idiin sheegi lahayn waan idiin sheegnay waxaa loo baahan yahay laakiin waxyaabaha hoose ee qurunka macnii qabyaaladda intaa ka baxdaan war qabiil maayo fuulka soo dhaafi waaye 30 sano annaga macnii inaan sugno maahan inaan ku mashquulno maahan wada jirka 44 qabiil ee inta la safan ee reer maylan ayaa wax lagu qaban karaa waxaanu leenahay gobolka banaadir gudoomiyihiisii cumar finish baa abaydhacan iyo jasiiro iyo maarkayse macnii ceelhuud maantay ka qudbadeeyee hana loo sheega meesha ay ku maqan yihiin nijaas iyo maamulka gobolka shabeellaha hoose kuwa hadda taagan ee xumadda macnii cunuqabataynta kuwa meesha ay ku jiraan ummad yahay idinkaan idin weydiinay karasaay $10,000 inuu diyaarad u qaato isagay tiimkiisa xudur dadkii oo tacsi u taala oo macnii meesha laysku soo sawiro xoolo lagu qasho meeshii la rabay in maarkayse macnii la ilmeeyo oo wax lagu taageero waxna qabta maan hadday idin qabatana idinkaan idin sugaynaa marka intaasaan usoo galay haddii maarkayse macnii waa ku dheeraaday nafsadaydii meelaan usii socday walaalayaal ballantanada waxaa weeye ummadda maylan in ay miskaxda way ka xarowday ay sii xarowdaa loo baahan yahay ummaddan waa in ay kaalinteeda si buuxda ay u qaadataa dhallinyaradu waa maskaxdooda way xarowday koobkiibaa la geeyey buuraka baad u jeedeen aqoonta idinkaa sita oo maarkayse xabadda idinka weeye qalinka waa idinka
انت دمان وحلو هجانك على جوجرة هجانك على البقر الله هيدا مصر نقدر دونا بإذن الله أنا جانا وضب نقدر دونا بإذن الله باري مركب انت أصلا كسر جب جبيننا سيدوك على ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن إس إم سي مذكر مدبلا عيي كور صبحين دونتا أو صحافة معني أرض الصوماليات إيشان تقارض دونا هنا كيف هيدا يستان سي أكونت ذكر لو قولي سو هب أونلاين هدي دونا يستان سيل حق أنا ما هي عبد النور يوسف معلن كوين إس عافضة وأرددي سقار بي بي سي ده وش قيان هذا قارنا ماركيس معنيه إذا عذاه جذها كش قيستا وبسادي هذا معنيه لسه نكية وبركاس بحيي أو معنيه رجع ضاع آيات معنيه مدبل أكورسا وقرطي يسقوا إس إم سي كترسن إن ومضى الصوماليات كأرجدو ماركيس إذا دردد أقانت لدي من ميني معنيه كفى إذا يستا أنت دون يسرق يضمر يضم فقوق أونلاين aqoonta waligeed may leena loo soo doonan jiraysaad ogtiin jaamacadii bar dheerayayd marka koorsadaasi cid doonaysana aniga ay la soo xidhiidho telefoonka lambarka waan siinaa bisha toddobaad koodad ayay bilaabanaysa qofkii doonaya inuu ka faa'iideysto si online ah meel walba adduunka uu ka joogo cilmiga saxaafada walaalayaal markayse aqoontii idinka wada qalinkii abadii wixii wax walba koobkii hadda buuraha ka baa la geeyay Soomaaliya oo dhan aqoonteedi geeska Afrika waxaan ku soo gabagabeynaynaa umada Mainland كراساي دياردو وقاطي بكول جمهورية بركيسن ميلن او تدوبات كي لصورنا في معنية اما مالمكور دقال لكن نحي او تعسي اوتال محوو كتري هل ايس ويديو طبان كونو دولار ديارد إلا قو كريستو ليس كو سو سورو قدوميا قوال كبنادر او معنية كدقي او تقي اباي نحن جسيرة دا ميلن iyo markaysa macni jasiira oo dhul xuduudeedka gobolka shabeelaha Soomaaliland iyo banaadira iyo markaysa eelhuud maanta macni waa soo kormeera u leeyahay aaway maamulkii gobolka shabeelaha hoose dhigiisi aaway aaway gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose dhulka nafaqada ninkii gudoomiyaha ka aha xaqoo ku maqan yahay su'aalahaasna idinka idin weydiinay hadaan qaldanayno waa qaldantiina dhaha hadaan saxanayno waa saxantiina dhaha laakiin ilaahay runtu kugu jecel yahay ayadana waxay leedahay xaq aba qaraarade ku dhawaaq umadan inay xorowdaa loo baahan yahay umadan miskiin iyo macnay physical iyo mentally inay xorowdaa loo baahay umadu macnay waxbay fahmaysa laakiin waxay u baahan tahay hoggaan sax ay u baahan tahay oo daba dhilif aan ahayn sal dheer iyo sal ballaar midna ma arkaysa aan la safnayn isku soo wada dub su'aalahaasaan idin weydiinay aaway maamulka gobolka shabeelaha hoose ma waxay u taagan yihiin kaliya inay isku soo sawiraan baalooyinka ICAP iyo NIS waa yadii Norwegian-ka Mareykanka ay dhisaan oo ay habeeyaan macnii in ay ku faanaan annaga dhisnay ay dhahaan oo been ay ummadda u sheegaan igu sawir may u taagayeen maxay ku qaataan $3,000 every day maalin ilaahay keeno $9,000 wixii si dadban oo ay u xadaan ama isbaaro salbalaar macnii dhulkooda dhigatay laga siiyo macnii ilaahay baa og cadda koorna cod baan keenay Nijaas Ibrahim Nijaas ninka ku magacaaban gobolka shabeelaha hoose oo holwadaag la degan reer galmudug la degan oo isku dayay xaruntii baydhaba 2 ee gobolka inuu u soo raro afgooye si nuur xayri iyo meesha ay ugu ilaaliyaan ya hal weydiyo codkiisa hadda koorna waa keenay isagoo isbaarada intaas 300 siiya 370 idinkana qaatay ilaa marka sidaa awgeed beeni raad male annagu beenta uma noolaan karno beenna ma soo tabinayno karasaay maanta ma jooga bakool ha maya ومضى موضوعه وشاغينا ابدا سيس لفتا جران كرساي نكي مدحوين مختار روبو بوسكي سي معني كفريستي او ديغلي مانتي بقول مؤدولي ديارد مقاطي ديارد طبعا كن ملوكو كريي نو شاغا ماشو كما قيم سبعي دبو جوغا دام بين شاغين قدومي قول كبنادر عمر فينش معني اباي دحن يا حدود قول كشبيلاوس جسيرة حيبادة عيلهود متغي ما la kulmay maamulka gobolka shabeelaha hoose mise kaligiisa iska wareegay isaga iyo macnay maamulkiisa maamulka shabeelada hoose macnay dhigiisi miya soo dhaweeyay oo marti u aha mise isaga kaliya iska wareegay su'aalahaasi waa su'aalo idinka idinku maqan xaafada la yiraado ceelasha biyaha qaybtan markaysa jab geela la yiraado jacfar hadda ma haysta ceelasha biyaha oo ka tirsan Mainland jab geeli oo jamhuuriyadda barakeysan Mainland ceelasha biyaha shabeelada hoose degmada afgooye laga xukumo macnihii jacfar oo macnihii qayre ku beel ah oo gudoomiyaha degmada dayniile ah oo shacabka cadaalay ma joogaa hadda oo ma taabsaday
labada kun koob iyo labaatan oo kala bar ay tahay haa maya su'aalahaasi marka dadweynaha idinkaan idin warsannay helac oo tali macnihii afgooya xaaraan ku haysta ya ma loo soo wadaa hadda macnihii cabdullaahi cali mire booskiisii shirkii shalay ma dhacay oo cabdullaahi cali mire iyo isbaarooyinkii waana lagu fahmay macnihii adig afgooya tag kan afgooyan intaan keena ma la yidhi haddahay ma idiin sheegnay marka walaalayaal annagu sheegis baan leenahay ilaahay wuxuu noo fududeeyey qofba ilaahay waxba u fududeeyey siraha salballaar iyo saldheer ilaahay wuu noo fududeeyey iyo atabaacdooda inta la socotoo dhan ilaahay wuu noo fududeeyey inta makriga samaysa inta macnihii ee ummaddan lugoynaysa ilaahay sida sirtooda loo helo ayuu noo fududeeyey ina allaha calaa kulli shayin qadiir qof walba ilaahay waxba u fududeeyey annagana ilaahay taasuu nagu ergaday marka waan ku dheeraaday su'aalahaasaan idin weydiinay kasoo jawaaba su'aalaha mar kalaan ku celin doonaa cabdicasiis lafta gareen karasaay bakool oo macnihi tacsi taalla iyo tiimkiisii reedow reedow diyaarad ma u qaateen maantay wax may u geeyeen mise ma arkaysa toban kun oo dollar intay diyaarad qarash ku dhiibeen ay isku soo sawiraayeen xoolihii dadkana macnihi tacsida u taalla ay soo dhammaynaayeen bes guddoomiyaha gobolka banaadir jasiira iyo abaydhaxan iyo ma arkaysa macnihi ceelhuud ma ka degay ma la kulmay maamulkii gobolka shabeellaha hoose ee maylan haa maya su'aalahaas idinkaa idin weydiinayna lama kulmin waa hubaal haddii gobolka banaadir maamulkiis shabeellada hoose uu wareegaayo aaway shabeellada hoose maamulkii laa sagaashan kun oo dollar official qaata bishii maxay ku qabtaan yay madax u yihiin maxay qabtaan hal la isweydiiyo jab geelle oo ceelasha ka tirsan gobolka shabeellaha hoose jacfar ma joogaa guddoomiyaha degmada dayniile macnihii inuu qabsado ceelasha biyaha qayb ka mid a jab geelle aaway maamulkii gobolka shabeellaha hoose aaway dee su'aashaasi iiga jawaaba aaway maamulka gobolka shabeellaha hoose aaway aaway ma ka jawaabi kartaan idinkaan idin dirnay shacabow barnaamijkana halkaasaan ku soo koobayaa mar labaad waan idin wada salaamaynaa insha allahu tacaala annagoo isku duuban s m c iyo jugta culus muuqaalka cumar finish uu isagoo wareegaya abaydhaxan iyo jasiira su'aashaan idin weydiiyey iyo ceelhuud gobolka shabeellaha jamhuuriyadda barakaysan maryland s n t v a laga soo daayay haddana barta facebooka haddaan idiin soo dhigaa markaan ka baxo biidnillaahi baari maayga waxaa la doonayaa in ay ma arkaysa kumanaan kun oo tallaabo ay jeexaan dhadhaabaha culus birjexyo inay noqdaan fiqi baa macnihii afkiina carabka idin marinaay idin caynaay toban wiil oo torotoro ayaa taleefon idiin soo lacag usho idinkoo birjexa war yaa ka birjexsan bakool yaa ka birjexsan bay yaa ka birjexsan shabeelladoose oo macnihii gumaystihii celin jiray la foole ee ku baxday lafiix gumaystaha macnihi ku riiqday baraawe maraakiibtii kabtan bawl soo degi wey war nin waa lagu xaqiray jubbooyinka iyo gado dadkii ma arka fallaaraha luuq maxkamaddii waxaa ku taalla mayga ugu sarraysay maxkamadda sare ee dalka hadal uu dhammaaday luuqa luuq tag lafaaga luuqa loo raro maya waa caana ninkii luuq loo qaado way isku dhammaatay waa xukunkiisa marka war iyo dhammaantii barnaamijka halkaasaan ku soo koobayaa walaalayaal su'aalahaasaan idin weydiinay karasay bakool ka daya cumar finish abaydhaxan iyo ceelhuud iyo jasiira ayuu maanta jooga aawe nijaas iyo maamulka gobolka shabeellaha hoose wixii sheeganayay aaway kuwii madaxweyne mukhtaar roobow macnihii xorayn lahaa macnihii loogay oo u hiilin waayey isbaarada deegaankooda la dhigtay wax ka doortay cabdullaahi cali mire iyo halac in la kala beddelaya shirkii ka dhacay bal waxa soo socda arka bal arka jab geele ceelasha biyaha ka tirsan jacfar macnihii maanta uu ka talinaya oo uu doonaayo in ma arkaysa daynile uu keena afgooye si uu usoo siqaayo dhulka uu qaato su'aalahaas oo dhan iyo su'aalo ka badan warmaha qarsoon adinkay idinku soo maqayin maylano adinka waa dulmantihiin dadkan hadday dulman yihiin hadday dulmiga ka raalli noqdaan iyagaa isduleeyey sida hadda ma arkaysa qowmiyadda sharafta badan ee madhibaanka oo kale ama gobeeyaha iyo dadkan macnihii yasmadiibay qaateen dad sharaf leh waay yasmadii ay qaateen maalin kasta sida loo dhahay gabadhiina guur ma leh wiilkiina guur ma leh idinku ma dhibaan baa tihiin bakti baad cunteen sidii loo lahaa way ogolaadeen haddaad ogolaataan marka macnihii yasmada dhulkiinana waa la qaadan way idiin dhammaatay waxaan ula jeedaa macnihii bakti bay cuneen daraaddeed ayaa macnihii waxaa tiinaa la yidhi nus war bakti haddaad baahan tahay baktiga waaba la baneeyey
kaaga sii daran kuwa dhahaya lugulaha way isla socdeen kulli way wada cunan baqtiga kuwana way iska matajiyeen kuwana iskama matajin war baqti hadda cuntay waa cuntay midda kale maxaa shalay laga sheegay laan dheerayaashi yurub iyo america markay yimaadeen iyagoo musqulaha dhaqaaya shaqo ceebmaan waa la shaqaysan karaa doofaarkii ayay googoynayaan ee cunayaan laan dheerihii reer boqoran ay lafta geela badhaan ay dhacay doofaar uu cunayaa muxuu ku caayay ninkii baktiga cuna uu ku sheegay muxuu u leeyahay ma dhibaan iyo gabooyaa tahay maxaa jareer weyna lagu haystaa maxaa macnihi duruqba iyo reer xamar iyo bandhawow iyo kuwaasi macnihi soomaalimaan maxaa loo leeyahay iyo carab saalax maxaa loo leeyahay tumaal iyo annaas iyo riibe iyo ma aan maxaa loo leeyahay eyle sharafay ba leedahay dadka soomaaliya macnihi xukumi jiray oo ma arkaysa difaaci jiray geesiintii waa mailan kuwaas laakiin maxaa dadkaasi lagu faquuqay way ogolaadeen saa ma jeedid maantay haddaa xisaabtanno laandheeraha kuwa sheeganayay macnihi bakti bay ku cunaayeen bakti maana kanziir ilaahay sagaal jeer xaarantinimeeyey ayay cunaan yurub iyo america macnihi macdonaldka iyo meelahan la gelaayo dhan ma arkaysa macnihi doofaarkana wuu yaallaa way cunaayeen doofaarkii ilaahay macnihi qur-aankiisa ku xaarantinimeeyey kanziir ilaahaygii abuuray diiday xaarantinimeeyey ayay cunaayaan weli laandheere yihiin oo nimankan gobeeye iyo madhibaan iyo kuwaanba macnihii bakti iyagoo baahan aan wada cunnay iska matajin waayeen baa macnihi aad macnihii ku dhaleecayseene war adigoo bakti cunay oo weli kanziir cunay la soo taagan laandheernimadaada soo ma tirtirmayso ma tirtirmayso miyaa macnihii ninkii cunay isagoo baahan baktiga laandheernimadiisu way tirtirantay isagoo laandheeraha uu cunay macnihi laandheernimadu way ka tirtay waa laga masaxay adiga doofaaraa cunee ma masaxanta miya incredible marka waxaan ula jeedaa haddaad ogolaataan qofkas macnihi bini aadamkaa kulayl baa lagu dhalay anigu hooyaday markay i dhalaysay iyadoo meelaan geed lahayn geed ka raadinaysa ayay i dhashay adduun iyo aakhiraba jannada allaa geeyey iyo aabbahay intaba saw ma jeedid qof kastana waa sidaas waxaan ula jeedaa bini aadamku waa xoog kulayl unbaa kaa celin karaa wax kaloo kaa celinaya ma jiro haddii baryo la isku dhaafaayo waryaa 30 sano oo kaamila ayaa isbaara la dhiganayay gobolka shabeellaha hoose dadka dhiganaya culi may leeyihiin caam may leeyihiin hadda ma fahmaysaa gabadhoodu hadday ku kufto macnihii meel ka mid a soomaaliya naa maa axaadiista caayadaha qur-aanka babbbbbbbba qaalullaahi qaala rasuulullaahi macnihii soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii qoyskaagu macnihi qaadi ama wadaad dan leh ilaahay kaama tuso sababtay taa wuu kaa furanaya daliil beenuu saaraaya daliil beena intuu soo qaado ugu yaraan wuxuu ku leeyay ninkan waa murtad ha muxuu murtad ku noqday erayuu gefay waxaan ula jeedaa macnihi waxaan leeyahay 30 sano nimanka isbaarooyinka dhiganayay oo gobolka shabeellaha hoose ku soo duulay baay ku soo duulay bakool ku soo duulay caasimaddii soomaaliya guryaha dowladda la wada leeyahay cashuurta aabbayaasheenna lagu dhisay iyo hooyooyinkeenna iyaga keligood isku koobay ee macnihi daarihii dowladda degay xoolo qof uu leeyahay oo gooniya inaad dhacdaa fiican midda guud oo macnihi dhacay gedo macnihii ku duulay jubbada hoose ku duulay jubbada dhexe ku duulay oo macnihii ma arkayse macnihii xuduntoodu ay ku duugan tahay 1500 kilomitr iyo 1000 kilomitr waxaan isweydiinaynaa yaa haddii ma arkayse allakacabsi culimay leeyihiin caamay leeyihiin ganacsatay siyaasi caaqilay leeyihin haddii ilaahay ay ka baqaayaan maxay isu qaban waayeen maxay macnihi maxaa loo waayey macnihi dadkan ilaaha jooga dhahay ilaaha jooga haddii la dilo ilaaha jooga dhahay guryahooda la dhacay maxay uga jeesan waayeen maxay u dhihi waayeen waxaan waa xaaraan diinta islaamka ma ogola walaaliyaal waan ku hoogaynaa adduun iyo aakhiro waan ku dabar go'aynaa sidaan waa dulmi dadka yagow dadkaasi faraha ka qaada islaamka ah war bini aadam gaalba ha noqdo gurigiisi in la dhaco labeli la qaysto beertiisii la dhaco ilaahay ma ogola aayadda ilaahay maxay uga run sheegi waayeen aawe culimmadooda kaaga sii daran fiiri haddii ma arkayse gabadhooda ah oo ma arkayse macnihii sida mallay oo kale surraxan ay meelahaasi ku kufto ama ma arkayse macnihii iyadoo weliba xataa gar daran macnihii layska celiyo dhammaantood waxay leeyihin naa maa
إسلام نمدي يا لوجو حد قد بيجي بابا بابا بعده ولا وين وحي كده عي فيري سجال قفاط أو بيرود إسكت جوج الشعبة أيها السوق جوجي حبين تود الطرنكا أو معني إنه سنتيع أيها معني أفكر لو سوق لي بابور على صوص على إله ده الأركان هل قفا لوجو بي بس سجال إيه هل يابضا دوني دي أردن يا إذا عدو أردن ورياد أفجيك كرتان ياد أفجيك كرتان كنا صوب حيبا إذا كور بدنايا نينك مايغا أما جبرنا مايغا مسوي جيستو لكن هلك مرئي وحبرتو أما تيك صوب بعض ويردادت كان إنت بدن لكن كودي صوب حا لما قبنا كرو وحن ولا جينا هلقف سقال قفوت مشي جايان يعني. إذا عدود مركل لو رئيسنا وحيلي ده للجوبي وروا للجوبي ما أنا ولا شيلايا قف كي قف دلي جرجري إسقنا ولا شيلايا قفل بإنتو جيستان لوجو جينا يا حاسد إذا حاسد دوا ميزانك ويسكوف فرديا أنت جيستيد بالوجو جينا يا إلى هجوج إلى يوجوجا وحنا نورمنا إلى يوجوجا نقول كنا ورمنا إلى يوجوجا إسبار ما أقولين إلى هنا يوجوجا ولا لنا خد عيا مش قينا يسوا ولا لنا نجا حاجة أقولنا قنا يسا أت إيمان سنة يسا ماشي إلى يكو جي أديك لأن نجا لما أنت هنا الدنيا وانكه ينينا أن نجا شرف له لكن أنت أنك بدن ويلشين يعرورتنا رير مايلان دمبة سيدا المكون نولان كريدونان مركضتك مايلان وحنو شيء جايا هداد أقلاتان dad kan walaaleen oo macnihi la leeyahay macnihi 0.5 batin way ogolaadeen hadii ay macnihi diidi lahayeen haday macnihi ki dhahaba sanka xabada ay ka galin lahayeen haday ogolaan lahayeen wari Puntland aan tusaale kaaga soo qaadaya fiiri tusaalan ku siinaya aniga Puntland meel waxa la yiraahdo shaxda la yiraahdo shaxda shaxda wa maashi Muuse Ismaaciil qalin le heesto uu macnihi uu qaaday waa هاي وحي أنا بكونو شاي شاهد عريف يا ذي هسه سيدا سواي الله ونحري ستيفنان كاسي تربون كاكو جيريو دي كون سقال بغل سقاشني تضبضي وحان كلا معني لقو آسي معني قولي ياهاسي شاهد وحي الدقن معني قولي يرى الدقن حوغو وحال اسكو دي ان كراس تيد الله بابو او الله فقوقو وإسلا غير بنتلان او فيرسو markii dambe waxay go'aansadeen maadaama magaalooyinkii ay deganaayeen macni laga soo xaqin shaxda isugu tagen shan iyagoo way baxayaan Puntland baabuur lacag u wada intay weedeeyaan ay dhacayaan shacab ma dhacayaan iyaga dawladda maaliyadeeda kat shan way ama afar shan ama afar naftay u keenan dangoryay galaan alxamdulillaah ayay galaan baawurkii boosaska soo bax lacagta wada bartaas ay u galaan bifta ay ka galiya wayna qaataan markii dambe cadkooda banaankaas la dhigay cadkooga banaankaas la dhigay saw ma jeedid marka waxaan ula jeedaa dadkan hadii macni qoriga intay qaataan bif ay ka galin lahaayeen guriyooda lama dhaceen ma dhibaan baa tihiin reer xamar baa tihiin jareer weyna tihiin 0.5 batin idinkoo nool oo ilaahay idin dhamaystiray nus batin laguma dhiiradeen lama dhahayn erna fiican moogta gacantoodu hadday maali lahaayeen hadda ma fahmaysa ilaahay baa jooga ilaahay wuu jooga waa run laakiin ilaahay sunna ayuu ku siiyay ilaahay gacmuhu ku siiyay luga ayuu ku siiyay indha ayuu ku siiyay miskax oo intaas oo malaayiin oo xididada leh مسكعدة هدي أي استعمالش مسكعدة قيب طاري عافي ما تكسان كوسور دجنني معني قيب تضم بوا حصوصته قيب تانو وقيب تقام يسوى إلهي معني وعو كوسية فري ويل أما فراي فيلك وعلى إلى جربلك أو آه الدون كان أنت يا جوك تد مسكع وعو كوسية معني ديت كنايسة يال كنايسة مسكعدة قيب طاري قيب تانو روح كجرا فول كان روح كجرا قيب ت معني كأمر يسا تعايل كعطا وكجرا إسلام هذا أنت كعفوف ninka ragow islaantaada foodo ka afuf fadhe marka la kulantid way ka xusuus badan tahay saan ognahay bidda macnaheeda caadiga hadalka caadiga waxaan ula jeedaa war ilaahay miskax buu ku siiyay ilaahay miskax uu ku qaybiyay qaybna xusuustan ba xuska ma maqan sheebal xuska lagu dhuftay qofka bilaadanka intuu ka dhinta tabar waa soo qaadateen kulligiin ugu yaraan ha kuleej ama anigu kale kuleej aan ku soo dhigtay halkaas hadii qofka lagu dhufto maayga wuxuu dhaa ilaahay ma suge waa khald kalmadaas laakiin halkaas xusuusta ku xiska waa
قف كدي ماشى لقول نفطارو كدي منايا بني آدم كدي أنت لقى قلو يا دي أنت لقى قلو أنت عيوم دي منايا أنت هدي لقى قلو عيوم دي منايا لكن أنت هدي لقى قلو دربا ودي منايا ورفيري حسوس تماشي كيدك ماشي وح أمر لايت ماشي وح ديدي لايت ماشي وح أجران لايت واقع ويلقسي حمو وين هدي ده سما وين أجراتا وين هاد معني إسكع لسا مرك هادات أجراتان دليان دتك مايلن واحد أجانيسان isku daygi arta isku daygi embagati ma horeysan marka waxa la warwareejinayo dhan loo soo shiraayo maalis haysta lagu leey adaa lagu soo socdaa looma socdo Puntland looma socdo Galmudug looma socdo meel kale meesha loo socdo waa sagaalka gobol aad leedahay erer mailan adiga lagu soo tashanaya adiga qandaraas lagu soo qaadanaya waxaan ula jeedaa oo aan leenahay umada mailan oromo go'aan bay qaadatay markii ugu dambeysay oromo go'aan bay qaadatay oromo markii intaas oo sano la kala dilayo oo ma midba macni daba dhilif u yahay amhar iyo uraago iyo tigre markay ugu dambeysay go'aan ay qaateen muslim bay u badayeen waxay dhayn oromoy oromaanay hal hadaf baan qaadanayna halku dhagooda google ku jira only oromo gaal han noqdo islaam han noqdo anaga hadda alxamdulillah gaal nagu ma jiro may lana daanay hadafka oromada waa inuu ka weynaada midda gaarka ah دنت جودي أرامضة هل مريك عن مظاهرات يا قبتن ذلك يودنا يقل قشي دسلة حيل مريم الشجون دك أن لدين إن كرسي كدجا إيمان بقول مليون حكومةي أيو كدجا وحلا أرك أرامة إلا ديبو حلك ذلك إيو مارك سجريتان كإثيوبيا وحن ولا جدا معني جريتان كميلان أي كوين معني تنجار كعدد كميلان أنا وشي جاي awada oo la isu geeyo wax badan ay qabataa quraanyada fiiri war ilaahay saxo ku yiri ilaahay wuxuu ku yiri fasiru arlada socda wax fiir fiiriya ilaahay wuxuu jecel yahay mafakareenta ilaahay dhulkan muxuu u fidiyay dhulkan hadda aan ku noolnahay macnihi waa orbitka ugu yar ama kawkabka ugu yar ayuu ka mid yahay macnihi xidiga anaga hadda xidigan ku noolnahay adduunyada waxaa jira xidig intaasoo balaayin oo xidigaa jira laakiin inta bini aadamka macnihi uu ogeysiiyey fiiri kawkabyada u dhow kawkabyada xidigaha ku xiran ya kawkabyada ama planetiska xidigaha ku xiran suxuunta duusha ee wareegta lasha xidigaha ku xiran keen waa uu ka mid yahay oo macnaheey bahda qoraxda ayaa la yiraahdaa hadda ma fahmaysaa Mercury iyo kuwa badan baa jira xidig waxaad helaysaa dhulkan ka weyn markayse macnaheey 10 jeer 30 jeer 100 jeer aad helaysaa war ilaahay muxuu macnaheey ku keenay dhulkan maxaa ilaahay macni markuu ku keenay ilaa dhulku waa la kala fujiyay markii hore samada sida quraanka uu cadeynay culimada aan ka dhageysanay oo sayniska macni uu cadeynayo iswaafaqsan oo aan isaga hor imaanaynin wixii iska hor imaanayo wixii quraanka hor imaanayo ma jiraan wixii laakiin aan quraanka hor imaanayo waa sax tijaabooyinkaas cilmiga ilaahay siiyay waa cirkan iyo dhulkan adduunka mugdi waa uu isku dhagana ilaahay qarax uu ku kala fujiyay hadda ma fahmaysaa intaan la keen annaga hawo aan ku noolaan karno nasiib baan u yeelanay meel buu ilaahay na dejiyey waxba lama kala lahadan lagu leeyahay ilaahay baa ku kala saaray ilaahay baa wuxuu yiri we divided you into nations and tribes that you may know one another ilaahaygii ku abuuray baa kule haddana waxaa lagu sheegayaa koonfur galbeed waa isla leeyahay soomaaliya kala saarin ilaahay baa wuxuu ku leeyahay we divided you war ummad yahay macnaheey dad yahow waan idin qaybinay ilaahay baa ku dhahay tribes into tribes and nations qabaailo iyo umado ayaan idin qaybinay iyagu waa qabaailo maxaaga macni umad ah annagana mayga umad baana qabiil manin umado iyo qabiilaan idin qaybinay that you may know one another si aad isku garataan bu ilaahayna yiri ilaahay baa ku yiri waan idin qaybinay umado iyo qabaailo macnaheedu waa maxay iyaga maxaa buu ilaahay ka dhigay annagana maay buu ilaahay naga dhigay iyaga meel buu ilaahay dejiyey annagana meel buu ilaahay na dejiyey mar hadday sidaasi tahay marka yaa in lagu sheego oo durbaankii afweyna lagu soo tumo mar kale iyo salbalaar saldheer iyo salbalaar oo kambanigiisi labadaas kambani macnihii taabsaday qarannimadii soomaaliya adiga mayga ah aad u soo dhimatay 1947-dii saddexdii halgankii aad soo bilowday xoreynta dalkan oo labadii xisbi ee dhaqaaqay adiga aad hoggaaminaysay labadaba ma inkiri karaan leego waxaa hoggaaminayay doctor abduqadir sheekh saqaawuddin ayaa hoggaaminayay ma inkiri karaan laakiin waxay isku dayaan inay xaqiraan doctor abdullahi bagadi ayaa hoggaaminayay xisbigii kale ee isaguna xisbiya la dhigi jiray labadaas xisbi
حسبية يا ليغو حسبية نن محاكو مجرين نمان ماي بي ان براوا لغو اساس وفيرسو مع لوغان كودا ليغا دينا ماي بي ماي محابا ياهيد ماي غانا اوبادنا بقول كيبا تدباتن بروفسور محمد عاج مختار بل ورئيسة وما أركيسة جامعة عدة سافانا يونيفرسيتي ستيت وحكاد ديغا لباتن كجامعة دودي عالم كوكوس الرايميت كميدة هرموتكا ويدية ورئيسة ها لبادة حسبي سومالي أسو هالقنتي أديغا هو قاميناي أدا أبادنا مدنا أديغا كليا هو قاميناي ووضعها مدنا أديغا أبادنا حسبي يدا حرمة كينايبا لاغادة قليف معني عبد القادر سقاودين معني قليف هودو بارب حياسي داري حاجة داري دادك عصر دان ماي بي اهايين والا كوف صدي مركي دان بي دالكي سيدا اللو قد دقال لامي لفولي لفي عدانك قميستان لقو شيدي يا مقا حاسماش وكبحي يادو ماي اي محاوح لو قيب سنايو دابن بلوك لي مركي والا عاس عاسي ليري مركاسا حساب تا حساب عبدو حساب قرد لقو قد نفتك حارك اي دل اي توغشو مبارك اي او ديقلا لقو لاي دادك ها ما أنت أوديك لي أوبع ما قاعد يدي كا حمينين حتى فيري إياك ما شو دي حميد ورديك لي ما شيء هيد ورتا النبض يأوبع يين وهجاجنا يين أدو يدي كجدا يين أجو ضبط قال إنا يين إنا اللي فاهمين ما دام الله يستبق لاي أديك ديجان كاجن وحيك ديجا يين ما العلا ذات وحيدا يين ور أوديك أوديك لي ما شيء هيد أوديك أوديك لي أو معني عرورتي سيد أي جوجان نك اللوجو ما قاعد دري لأن رجع صعد فيري أو ديقلي أدون كي ربان إنا أشيغان نو معناي أريق مرك الليلة أو ديقلي وامعي أدهي كو قد جيان أو ديقلي ها وماشي معني نكي ديق عبك أها أرقي حسادة ماشي كتي ما دوايه كو دير ربان كورنيل مقود بي إيا ماركا يسمعني آدن عيرو أو سيدي ميتهم أوكالي هندي مداوتين هندي هندي قلنو أنيق هاتا كور موكتا مرك غار وايام هاتا كور شلاما نلقليه شلاما وحنا نلقيري فيلن عصبة يمد فيلن عصبة يمد بان نلقيري فيلن عصبة يمدية كالي فيريا شلاما دي واقلني سيدان أرتا فيلن كي وعقوب اللوضي ميوسك في عنا وعقوب اللوضي موقال وناكسنا وعقوب اللوضي سان وح في عنا عن سجيني هل مر أم بوي حكيرتي بارعدي أو بارعلا أو يا ورنا قط كان داري وعن وعافير سكر رماني معني فيلم كيسان وح في عنا نقص جيني أنا لو شجعي فيلم في عن باي مادي جو في عن فيلم كي معني هوش أي وكسع طي أو أنا جي عن كسر قيب قلني أو هبلي أي كسر قيب قلين أو رجي أي كسر قيب حتى عوري ما دي أي كسر قيب قشي هو جامياش أي كسر قيب قلين فيلم كيسان وفرديني أو فيلم في عم بنوبل لوضي أن أراين فيلم في عم أنا يمدل نلقو دهاي شلي ماذي وفرديني كل جن فيلم كيف مقار في عنو كوب لوضي ميوزك في عنو كوب لوضي لكن ميوزكي يهاستا هنا إصلاحاتين ربني ميوزك يهاستا هنا إصلاحاتين ربي هذا كان دهايو معني دهكم ما هو ده فهمي كران معني ميوزكي سوق نقطةي هاست مرك ميوزيك دو في عيني لحن كذا يوم مرهنا هنا في عينا في عين ميوزيكي سو معني سفي عن نوع قب اللوضي النوع شبع ولا في رسانة هنا فيلمك هل مر أم بوي حكيرتي بارانا دي انتو دول كسعدي بارانا دي او بارارا او يا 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 او بارارا او يا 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 روح انو في رسان كرنان دان نمي وحان وحان داوة كرنا ماهان وحان ايقي كرنا اما ان دوغا كرنا ما واكا صباحنا ساو ما جيدين مركا وحان ولا جيدا وقو دمبينتي ولا ليان معني وحلا دوغان كروا ان لكينا فيلن كان فيلن سي شقين كرمان ها معني او ديقلي اي ابحنان او ديقلي صناعة الموق ايقو كانينا واسكتر تلايان سرتي صوبي وحل قماقي ميلانا ويدلي قارين مبارك يدول كاسي isagoo xasbiya ka tirsan markii dambe nafta markay u timaaday garab u waayay sida madaxweyne Muqtar Robo oo kale hadda la yeelay oo kale dil isu dhiibay macni leega markuu ku biiraayay ahayd Cabdi Qadir Soobe Allahu naxariistay waxaad ogtiin sar uu leeyahay lambar 4 oo aan oo la yaqaano baabuurta macni ay ku soo hirtaan ama astaan ama af Soomaaliga saa u taqaanid ama boosteja
بوستاجا قرحي يو اي سمايان سالدير اي سالبالار اسلا ايجي سمي بابور كي تلياني لغا سوغدي دكد اي ايو جوغان اي سو مريان مدحكيين او عدنا اسلا قراش كو يالا بنادر كو دياريي شعب كلايي او باباح كدقي او معني دولكا قريا سيدي وتكون الجبال كالإحن المنفوشي او كالبورو اي دولان معني قريا اي دولان سقفك او ددكو اي قوقعين يجي سيدي سميي ايا حدنا وحي دمعين ان مقعي صوبة اي بدلان يكو بدلان اي نمتقنا افر يطمانك اكتوبر اكتوبر يا كان افوينا نو كان انك ولا افوينا ابليسوها اذن كنا امد متين سالبالاري افوينا ابليسوها اذن كنا امد مبتين وكان هذا فيخي قال مذك معني تي شلي فرماجو ودسي لها بيدبا علي كدغناي بيدبا وخي لوو سمي وخ لو دول قاده كرما ور بيدبا اديكو اسكملي اسكملي ماي لمبا اسكلي معني بيدبا انا وما اد نحينين معني سياسه ايا ماشي كولا غشاي او انغا دونايساي جرنجر ان انغا دغتو هدي رون اي كاتاي قال مذك وخا لغي مامولكا وجكاكي اي او هغامينايو قورتا غريس نيك لا يرادو ايا لغيي فرماجا غيساي او اد لهيد معني بيدبا حسوقي مامول كاسي iyo farmaajaab waa ka soo horjeeday maxaa wasiir uga noqotay maxaa hoos ugu dalacday gaashan la saraado gaashan la hoose maxay ta dalacada noocaas waxaad ka xishootaan ma jirto wax aad ka xishoonaysan haba yaraatee maba jidho la idin baray la idin arag ha halena laga soo bilaabay hiiraan gobolka shabeelaha macnihi hir shabeelle wariyaha hiiraan af may baa looga hadli jiray ilaa haddana looga hadla waxaa degan qabiilad dhan oo Mainland ah degan qoomiyadaas ka tirsan eeyla ayaa degan eeyle waa Mainland waxba yaan la idin caynin eeyla waa dadka ugu sharafta badan Soomaaliya sabab macnaheedu hadda doonaysay ninka sharafta leh gabaray inuu wax dhaco kan wax dhaca inuu sharaf leh hadda moodaysay adduun iyo aakhira kaasi sharaf male dhacna adduunka uu soo yaraaday sharaf waxa iska leh ninka xalaal qoodatada Yurub iyo Amerika marka aad timaadaan nimanka laan dheeraya sheeganayo iska ma dili kartid sagaaro iyo markaysay deero ma dili kartid ama ma kaloomaysan kartid ilaa ay batanta aad u goosato lacag aad dhiibaysa lixdi bilood ama sanadkii marka goosatid kadib marka saamacni meel toga aad ka kaloomaysan karta waxaan ula jeedaa ninka macni reer xamarka ah oo macni kaloomaysanaya ee eeyliga macni deerada iyo sagaarada soo dabanaya war macni asalka xalaal qoodataha معني الصوماليه صحده اه او رسميه لو باهي نيكاس ان لو دبا توكدو او معني لغا دعيستو لغا دنبهيو كاوي بين باد اونوشين بين باد اونوشين صوماليه marka joogtaan qori baa wax ku raadiseen yurub marka timaadeen de qori ma shaqeynayso idinkoo gacma laalada oo habliini iyo markaysay ragini macni la baaray inta golofis loo gashay futada dabada laga galiyo oo la yiri hubaan idinka baareyna hata sakiin aidan kam la gali karin ayaa markaysay macni aad joogtaan marka war iyo dhamaanti walaalayaal waxaan ku soo koobaynaan leenahay Mainland laga soo bilaabo lahaansho iyo deegan waa Mainland waxay degantahay Soomaaliya oo dhan ayay degantahay meel aysan deganeyn aysan ku ganacsanaynin maba jirto laakiin lahaanshaha hiiraan waxa iska leh Mainland ba iska leh waxa degan hadaan ku fasiro qolo la yiraado jareer weynaa degan oo maanta hub ku haysta mar hore laga barabixin la laakiin ilaahay ma hadiisi macni mur qooday maaleen beerelay weey qoryooday wataan ilaahay wuxuu itusaada korona u socda macni gobolada waqooyi baabuur macni reer galmudug ay wadaan aan raacay u fiirso markaan hiiraan marayno meel macni inta u dhacaysa macni garasiyaan iyo dhulkan intana la joojiyay ahal nin oo jiifa oo jareer weyna ah oo macni isbaaradiisi jiifa جي 3 وتا ايا بابوركي او تغي الما و خو ديبه 100 كنو كن 100 كنو شلي سوماليا 100 كن كاما قادانايو يير مانا فيرينايو لاقتا اديغا تيرينايا و خانو باهاناي 200 كن ان وخبا دينين نينكا و خو ارير دوسا مريب ايو اها نينكا بابوركا هانتي دوراكا اي نو نو ودا الهي و خو حكمي نينكي ان ماركايس 200 كن لاسيو و ما كحايه مانا تيرينايو يير اديغا تيري انو وان كو داوانا كو labo saddex afar shan lix marka aan soo dhaqaaqnay waa ag fadhiyaaniga ninkii uu ooyay darawalka ah oo reer dhuusa mareeb wuxuu yiri ma taqaana
tolaayay tolaayay maantana ma nin jereer ah saw dhigaa nin jereer ah miyaa ma arkaysa macnihii isbaaro intuu macnihii baabuurkaygii u dhigtay haddana macnihii iiri laba boqol oo kun kun dhiman xataa kun jeexan ma qaadanayo welibana adiga tiri oonan ii soo kicin uu yidhi waa go'nay igu dhahay waa go'nay waa go'nay waa go'nay macnihii ilaahay aan ka tagno marka waxaan ula jeedaa jereer weyne waa mailand xaqiiqada marka loo noqdo waa dad mailand ah baryana kuma joogaan waxay ku joogaan muruqooday ku joogaan hubbay wataan ee haddii aysan hubaysnaan lahayn mar horaa guryahooda iyo macnihii raggooda iyo dumarkooda la fuulfuuli lahaa waxaana la dhihi lahaa ugandhes iyo tanzaniyan iyo macnihii liberiyaad ka soo jeedaan dalkana ka baxa addoomaatiin beeraana lagu falan lahaa saa uma jeedid laakiin hubbay gateen xoog barya kuma joogaan hiiraan maamulkeeday wax ku leeyihin beled weyne dhinac bay ka degan yihiin muujada macnihii inta u dhaxaysa shabeellada dhexe iyo hiiraanna macnihii tuulooyin badan bay ku leeyihin iyo beero webiga dhulka daadsan oo dhan jiin webi waxaa iskale mailand waad ogtihiin kaneeco iyo ma arkaysa reer mailand unbaa macnihii wada degi jiray ciyaa kaleoo wada degi jiray nimankan kale iyo kuwan kale iyagoo socday imaan jireen dumarkooda oo keli socda ayay imaan jireen waxayna dhihi jireen maxaad rabtaan marka la yidhaahdo rag iyo rabidoon baan nahay weedhii caan baxday ee rag iyo rabidoon gabar mailand oo socotay keligeed oo macnihii waagii hore baxday oo macnihii gobolladaas intay tagtay rag iyo rabidoon baan nahay ma aragteen ma jirin ma dhaqaaqi jirin boqortooyay ahayn nin badar u baxa nin galley u baxa nin ma arkaysa macnihii xoolo intaa dhaqanaya muxuuba u baahaya meel kale inuu aada dhagax muu ka doolaya isku soo wada duub walaalayaal iyagii unbaana askar markii loo soo bedelo dhulkeena ka tegi waayey jowhar marka aad joogtid maamulka jowhar maxamed dheere oo arxan aan u samaynaynin iyagu u dhiibay sababta ugu dhiibay maxay tahay awood bay ku leeyihiin barya kuma joogaan beertooda waa la iska gelin jiray xoolaha markii hore xoolaha inta beer lagu daajiyo aa la dhihi jireer jereeraata ee maxay samaynaysaa laakiin hubay gateen dhimashay ogolaadeen ma fahmaysaa sankay ku dhufteen wallahi inaana beer lagu daajin karin hadda way isku dhammaatay mailand waa dadkaas xamar mailanda iskale jubbada hoose mailand baa iskale jubbada dhexe mailand baa iskale gedo mailand baa iskale bakool mailand baa iskale bay mailand baa iskale etoobiya iyo kenyana waa degannahay waa kaga badannahay kuwa macnihii saldheer iyo salballaar intaba hama aysa soo urursadaano ama ha kala tagaano ma ogolaan karna axmed madoobe oo macnihii etoobiya ka soo jeeda in ma arkaysa macnihii saldheer ay noo soomaaliyeeyaan oo haddana ha soomaaliyeeyaano qaxooti ahaa macnihii inay kismaayo adigaa iskale ay ku dhaanteeyaan waxaasi wax la diiday waay wax la diiday waay wax la diiday waay dhulka waa uu tirsan yahay tuulo kasta ayaan magacyadooda haynaa waana soo bandhigaynaa haddaanna s m c iyo joogta culus tuulo kasta oo mailand oo macnihii sagaalkan gobol ah waxaan ka soo bilaabaynaa hiiraanaan ka soo bilaabaynaa hiiraan inta mailand ay iska leedahay jereer weyne makana shiidle iyo reer ciise kulli macnihii qalin iyo buugaan u qaadanay keligay ma ahan haddee markaan leeyahay aniga anig keliya ay arkina brofesoro aqoonyahano wariyaal macnihii jugta culus dhammaan uma kala harayno dhulkan ummad adduunkana waa u sheegaynaa ha waa tirinaynaa dhulka ha war dadkan macnihii idaacadaha mar walba intay soo istaagaan macnihii annagaa dhulka iskale dhahay waxaan tusaynaa war tuule hebel tuule hebel hiiraan ku tal tuule hebel tuule hebel tuule hebel tuule hebel tuule hebel ma adigaa degan hadda allaha tii shalay ay soo degeenna say ku soo degeenaa la iswarsanaya waa la iska warsanaya nimayow ha shalay kuwii aan soo dhowaynay xataa tuuladan dejinay ay damcay inay isballaariyaan waan meediyaan aan ku kala baxaynaa dadkan afaynu ugu qabsadeen meediyaan ku kala baxaynaa waxaan ugu baaqayaa beesha jereer weyne waxaan ugu baaqayaa oo mailand ka tirsan hiiraan laga soo bilaaba degan beesha reer xamarka bandhabowga duruqbaha qalinshubka mashuunguliga tumaalka ma arkaysa macnihii gabooyaha annaaska riibada eylada isku soo wada duub iyo inta la halmaala baajuunta waxba reebi maayo nala soo xiriira annaga haddaana nahay s m c iyo jugta culus bal nala soo xiriira dhulka aad taqaanid noo soo qor inta dhulka aad taqaanid degmo kasta iyo tuulo kasta annaga noo soo gudbi annagaa websaydiya ku qorayna awood badan annagaa macnihii telefishanadeenna ka daynayna
annaga facebookyadana ka deeneyna juhdigan salballaar iyo saldheer gumaystaha gudaha laysaga dulqaadayo uma kala harayno ma u kala harayno annaga maylana danna haddaan idiin sheegayna haddaa seexataan hadda ninkii sacday si ciisiya dibadha waa laydin yasay haddaa ogolaataan idinka idiin taalla haddaa qaadi kartaan intaan ka badan gurigiinoo isbaaro la dhigto dhulkaaga lagugu inkiro cambaagoo lagula haysto muuskaagoo lagula haysto galeydaadoo lagula haysto gabadhaadoo la kufsado haddii macnihi aa ka badan intaan ka badan aa qaadi karaysaan waa yeelkadiin haddaydnan qaadi karin waxaa macnihi annagu diyaar idinla nahay inaan idin garab istaagno dhabarka idin xijin mayne itaal baan idin siinayna ha macnihii dadkan af bay idinku qabsadeen taariikh beenbeenay sameeyeen war aawe halgamayaashii cabduqaadir aadan soobe aawe aawe jenaraal xasan maxamed nuur shaati guduud aawe aawe ustaad cusmaan aawe aawe ma arkaysa macnihii cabdullaahi begadi aawe aawe macnihii sheekh abuukar aawe aawe professor ibraahim heerow aawe aawe coronel ruush aawe aawe nasiib buunda aawe aawe jenaraal sheegow oo shalay dhow ciidan u aasaasay dowladdan oo macnihii la cambuusay aawe aawe ma arkaysa macnihii aweysgeedow aawe aawe ma arkaysa macnihii halyeeyadii banaadiriga aawe aawe ma arkaysa macnihii madoobe nunow aawe aawe madaxweyne mukhtaar roobow cali abu mansuur oo hadda nool oo macnihii rabay dhulkan inuu xoreeyo aaway dee aawe ma arkaysa macnihii waafow jenaraal waafow aawe oo halyeeyga iska diiday oo yidhi reer galmudug shabeellada hoose ma imaan karaan mana degganaan karaan aawe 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 ma arkaysa xaawo ay beled aawe aawe halgamayaashii aawe nuur taarlaadi aawe aawe abwaan maxamuud xaji maxamed tarash aawe aawe ma arkaysa macnihii war dadkii dhulkan u soo halgamay taariikhda la og yahay aan la qarin karin war aawe inaan iswarsanno waay taariikhdiinnii inaad soo noolaysaan baa loo baahan yahay waxaaga haddaadan war gurigaaga haddaad adigu xaaqan yaa doonaysaa inuu ku xaaqo hadda gaaladan hadda fiiri NGO-yada ay dhiibaan caawinta ay bixiyaan marka hore waxaa lagu leeyay horta wax soo qabso wax soo qabso NGO aan rabaa inaan wax fuliyaan rabaa ma rabtaa ahaa xafiiskaaga na tus meeshaa maalgelaysa na sii rasiidkii noo keen markaas kadib ayaan ku maalgelinaynaa war adigu waxaad doonaysaa sidii laguu sheegay annagaa ku caawinaynaa lagu yidhi war ninka caawinta aa ka rabti kan ku dabar goynaayo waay ninka beertaad inaa falata kuu diiday raba beertaad inuu dhaxlo war wax kale iskaba dhaaf islaa fiiri gabadha adigu aa dhashay salballaar iyo saldheer gabadha adigu aa dhashay ee nasabixiska ee mulayga ah siibal markuu kuugu yimaado dhulkaaga ma rabo shan iyo toban jir oo naasabicis oo mulay ah maxaa ka wanaagsan ma rabo laakiin islaanta tobanka caruurtaa kuu dhashay ayuu doonayaa inuu qaato uu guursado muxuu u rabaa raasumaalkii waay war islaantan gabowday oo intaasoo caruura dhashay oo daalan maxaad ka rabtaa haddaa weydiisid maya iyadaa deggan macnihii tani way fududahay middaan yar ma rabuu ku leeyahay islaanta uma socdee wuxuu doonayaa dhulka inuu dhaxluu doonaya inuu gacanta kugu dhiguu doonaya qofka adiga kuu sheegaaya kaalay kaam soo gal ku dhahaya war kaam baahi baa ka roon kaam soo gal qofka ku dhahaya dhulka aad leedahay fiiri war waxaad tahay qof dhagax daaba macnihii jiifo oo haddana ka dhimanayaa tahay war dhulkaaga arag dahabka uu yahay war waxa ka baxaya arag war baahida taalla gobollada kale arag war dhulkaaga nafaqada uu leeyahay arag uma jeedid nasiib darraa ku haysataa marka waxaan ku leeyahay waxaan idin leenahay dadka mailand taariikhdiina soo nooleeya waryaa fiiri somalilan iyo puntland way iska soo horjeedaan waxay isku haystaan tukarag tuulo la yidhahdo tuulo waa afar guriyaa ku yaal afar guriyaa ku yaal beebayaal iyo kaarayaal bay isu soo qaateen waxaad meeshaasi ka garatay nimankaasi dhulkooda dhagaxa tuulooyinka xataa inuu u tirsan yahay waad ogtahay adigiina kii dahabkaagii waa tirsan laadahay maxaadan u tirsan marka war waa in dhulkan nimankan macnihii inaysan lahayn adduunyadana la tusaa iyagana loogu quus dhabaa waa in qoraallada aad u weecataan iyo xabadda qalinna qoraalka qalinna ma arkaysa xabadda labada waa inaa isugu dartaa idhaaf keliya ma kugu dhaafayaan ilaahay ka cabs hadday yeela soddon sano kuma saarnaada waxaan leenahay macnihii waa in dhulkaasi lasoo qoraa waa in aad nala soo xidhiidhaan haddaad doonaysaan dhulkiinnii waa inaad diiwaan gashataan
war inta tuulo aad taqaanid oo aad degan tahay sagaalka gobol soo qor iyadoo tifaf tiran soo dir tuulooyinkan annagaa degan oo reer maylana oo ka tirsan gobol hebel waa inaa soo dhacda oo maylana annagaa sheegayna war in waxaad taqaanid qoryaaq waxaad taqaanid qor ninkii war kii aamusoonooyadiisaa qadisata war waxaad adigu dhul aad taqaanid oo maylan iska leh sagaalkaas gobol soo qor xaafad ha dhihin makacda ha dhihin degma ha dhihin soo dira haddaad diidaan de maarkaysa idinkaa ogol marka in laydin saarnaado haddaan tookadan la xoroobinna anigu ma garanayo xilliga dambe ee la xoroobi karo marka isku soo wada duub walaalayaal su-aalihii aan idin dirnay ka soo jawaaba karasaay bakool uu joogaa maanta $10,000 oo diyaarad ku qaatay tacsibaa taalla muxuu ku kordhiyey guddoomiyaha gobolka banaadir baa abaydhaxan iyo ceelhuud iyo ma arkaysee jasiira wareegaaya gobolka shabeellaha hoose ee maylan aaway maamulkii gobolka shabeellaha hoose ee reedow reedow xaggay ku maqan yihiin kii banaadir baa wareegaaya dhulkaas $90,000 bay qaataan inta la ogyahay maalinka $3,000 la siiyaa xaggay ku maqan yihiin okay xaafadda la yidhaahdo jabgeele jabgeele oo ceelasha ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ee maylan afgooye laga xukumo jacfar oo ah guddoomiyaha degmada daynile ayaa xoog saacaddaasi ku taabsaday karasaay meesha muxuu ka yahay reedow reedow maxay ka yihiin guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ku magacaaban ibraahim nijaas aaway cumar finish markuu wareegaayo jasiiradda maylan ee abaydhaxan iyo dhul xuduudeedka gobolka shabeellaha hoose ee jasiira iyo marka uu wareegaayo ceel huud markuu wareegaayo ee jamhuuriyadda barakaysan ee maylan ma dhiggiisaa casuumay telefishinka qarankaa soo daayee ma ku aragteen dadaa la caawinaa la yidhi hadduu caawinaayo uu ku maatan yahay hadduu caawinaayo wuu ku maatan yahay cumar finish laakiin brotocol ahaan aaway maamulkii gobolka shabeellaha hoose su-aalahaan iska warsanayna ka mid tahay idinkana idin weydiinayn su-aalahaasaan qabnaa haddaan nooga jawaabi kartaan walaweyn waxaa shalay ka dhacay shirka macnihii dabaqa bilidoogle ka dhacay taliyaha guutada toddobaad cumar xaaji macnihii oo hirshabeelle ka soo jeeda saddexda taliya urur guutadiisa ay ka kooban tahay oo dhammaantood salballaar ay wada yihiin oo isbaarooyinkii waan ku fashilinay si haddana weji kale aan kala beddelno hala cafgooye aan ka soo wadno aan inta keenno walaweyn walaweyn aan ka qaadno ina mire oo indhacad ilmadeerlaa afgooye aan dib u geyno xoogoo haddana aan ku moodno saas isbaarooyinkeenna weji cusub ka soo jawaaba waxaa dhacaya war waxaa dhacaya ka soo jawaaba haddii dadnimo ay idinku jirto war haddii ay macnihii dareen dadnimo aad leedihiin waxaasi dhacaya bal ka soo jawaaba maylanow ha farda laysugu joogo laysuguma faanaa la yidhi maahan maalin walba in ma arkaysa meelaha aad caacad ka tiraadaan annaga SMC iyo jugta culus haddaan nahay waxaan u taagannahay inaan xaqiiqda idin taabsiinno oo aan taabsiinno nimanka dulmiilayaasha ah salballaar iyo saldheerna oo macnihii magaca macnihii qarannimada soomaaliya 60 sannadood intay kufsadeen keligood keliya isku bedbedelaya heshiisna ku ah si kastoo isu dagaalsan yihiin baabi'inta qowmiyadda maylan iyo macnihii inta la halmaasha iyo somalilan iyo macnihii qowmiyadda jareerweyne iyo qowmiyadda reer xamar macnihii buug iyo qalin intay u qaateen kuwana ku tilmaamay inay macnihii tanzaniyan yihiin kuwa ku tilmaamay inay carab yihiin kuwa ku tilmaamay inay burtukiis yihiin kuwa ku tilmaamay inay oromo yihiin oo macnihii ka dhigaaya dadkii indigenouska ahaa inferior iska dhigaaya ya waxaa loo baahan yahay inaan xaqiiqda aan wejiga idinka saarno qof walba 9 bilood oo ku dhashay dad anaa ugu tabar yar anoo ugu tabar yarna maanta qori caaradiisa ma laygu maquunin karo runtaan idii sheegaya wallah anaa ugu fulaysan dad anaana ugu tabar yar midina layguma macnii maquunin karo qori caaradiisana layguma maquunin karo oo waa laygu maquunin waayey oo hadda ka hor baa laygu maquunin anoo inta ka tabar yar 96 ayaa laygu maquunin waayey oo 4 qofood wada socota hal AK-47 sida falastiin oo kale iska sugayaan 3,000 oo tignika ayay salballaar dul keentay iyadoo macnihii wax yar ka hor un saldheer afweyne uu hogaaminaayo bakaarihii ka dhacay man made catastrophe uu ku sameeyey la baabiiyey dadka maylan oo macnihi aan soo kabsanin macnihii dheebadii macnihii soo baananayso oo xaasid ku dhaawacay tahay 3,000 oo tignik u ka duldejiyey 4 xabo oo aka ah AK-47 4 xabo xabada ah
قري أي كجرت ويرت